لمبر 2 هذا بلعبين انت بيش لاكس دي ويلي تان تيكين ان جروب ديسكشن مارك كوخ لا يا هلايو قاب تان تيكين لو سو بي اوكي وقت كلا قاعد شدا قف كمكو هذا قف كل او هلاي سي لوكال هجايا يعني انت نكو ايجينا او اه تن وا جروب بركا كوخ دون واي ان جروب ديسكشن ولا حاجتك كوخا بالدين the conversation flow is often controlled by a central person ولا شكايسك صعود ولا قف دخدخا ايا انت بدن حكومه اي بالدين This person controls the flow of conversation. قفكن وحو إلى علنا يا بلدي أم كنترول يا قاك ولا شركة يسوي أصعده. And moderates وحنا حد حادين يا the speakers ذاتك هلا يا. This particular person قفكن شخص خاص كوردي is often referred to as the chair وهذا the chair person the chair person the chairman and the chair lady حتى هات أما رقم مضمر. It is through the chair that the participants will direct their requests. It's through the chair. وحلو مرنا رقاف كمار تاي قدي قام قدومي ها دا دا باس بانس كتاب قلياشا ويل داركت كجة هين ايان دير ريكوس عطسيد هذا to contribute سيكو سعروريان to the discussions ودا حاجوتك and get their times to speak وقت يلو لهين انه كالهلان مرد تشي عن دا person is speaking قفك هو قامي اكا ما مرد قدي اكا يقفك حلا ايبو next might use signalists وحي استمعالي كلان استامو ام علامون that they are both about to take their turns marka inay rawaa inay halaan kala tusaale qofka speaker ka ah gacan tu taag kara ama saas u dhig kara farta kale ama qal hadu heesto qalkiisa kor u taag kara ama body hadu wato i want to talk about ku qorta ama question ku qorta ama speak ku qorta oo kor u taagaya taas la gal jeeda tusaale abu ku qoran feerin marka maxaa buug noogu qoran waxa la yiri the chair person iyo oven speakers oven participants alayda oven speakers oven participants not kala ay chair person ki okay bahal ir marka the chair person feer marka xulay yahay oo qofkii oo gudoomiyaha meesh ka ahay will you like to make a contribution mr farah farah oo wahmiyad ku darrabta raayiga yes mr chair i agree with the fact that waxaan ku raay xaqiiqadaas oo dheeso wixii la yahay laa wax ku soo daraa macnihi what's your view amina amina adiga aragtada maxay tahay maxay ugu jawaabtay I feel on the other hand we should ana sida kale waxaan dareemayaa dan waxa ay ku dareeyay dhileed let us see from nur nur bal aan leeyahay sanana wixii ku dari kara contribution kiis okay in as much as I want san ana arabo inta badan to support ina taageero what others have said dad kale waxay dhihiin I still consider on the matter that wili waxaan tixgelin arinta ah isana waxa uu ku darsan kara do you agree this proposition مريم سجلت انا مريم ابو قرع سنتاي معين ابو قرع سنتاي واي اي فولي سبوتيت ما كده انا يا اوتا غرسنا هي معني سبيحدو عائشه something to say عائشه اي وحين ده هذا التميه هي واحد مدي هرت ادغنا ان ماي فيو اي تري ده وحي راسي يس محمد هي محمد ادغنا محمد هو ده تانجيتشا nothing much i do support the where i struggle disagree because انا اسهر جدا صوت اي تايم اوكي waxaan markaa in group discussion wada sheekaysiga oo marta koox koox ah it is paramount means it is very important aadan muhiim u tahay to open build in lagu dhisbo on what the speaker has said wuxuu dhahay by either supporting isoo taageeraya their view aragtooda or giving a different contrary opinion ama fikrada kala duwan if you are in a disagreement dad ku qiraafsan tahay qofku wuxuu dhahayo with another person qof kale always badana try isku day to listen in a degree attentive si xasilooni ah oo degan in order to fato understand of the other person's point of view qofka la aragtidis qofkan ayaa waxa harta qodobku u sheegayo hadhow inaad ka soo horjeesatid oo aad ku qilaaftid inta aad qilaafka bilaabin waa inaad si fiican u dhageysataa qofka markii hore okay sometimes marka qaar ka mid ah we disagree waan ku qilaafina qofka waa ka soo horjeesatay because what it is we are not understood each other mabaana isfahmin ba tusaale waxa laga hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay qaadka oo kale marka qofka istaagay dhibaatooyinka qaadku ka hadlay wax kale muu sheegaya soo dhaxda umar ayaa wixii ma fahmin ba gacanta taagta yes siyaarka dibku keenay noo sheeg bal qofka siyaarka ma hadlayna qaadku ka hadlay qofka siyaarka ka hadlay markuu soo istaagay su'aasha soo weydii ha amina dirayd waxba kama jiraan siyaarka wax dhibow keenaya ma jirto dad badan wax dhintana ma aan arkin ninkan siyaar uu ka hadlay nin ma qaad uu ka hadlayaa ama dhib ha kaaran miisan keenin
Okay. Put yourself in the other person's shoes. نفسه ده قيله قفك لو كويس. يعني حلاوة ده قفك على أنا أرزعت step by step تلعب تلعبين أرزعت تاكا تاكا. And liberally see how they take their points. قد بدأ القادة. Of view أرتيدا. Try to understand student and the person's position of ka boskisa. Focus on the current issue. Dear Wena Sarta Arenta Usop. Even if you have disagreed before over the school of 10, do not revisit past issues. Nibha Usu Eno Hari Rafi. Doing so raises unnecessary tensions. Had a sal subisit. We have so sorry Sam Koruka severely. We have but the rain button on Lob Hanen. To Sara of a school at Senator Horan, Manta Melda School Martin. أنا marka wax qodob uu hadda ka hadlayo oo xumaan aan arkayni ba waxaad u qaadanaysa maadaama isku dhacsantiin isku xanaacsantihiin yes point of challenge aniga qodob ayaan wataa ninkan uu ka hadlayo gaas xaaladahay markii challenge loo siiyo whatsoever is saying is just good for nothing wax kasto ninkan sheegay waa useless waxba kama jiraan maxaa ka keenay xanaaq u qabto qofkan isay waxa ay u sankaaran oo u diiray ninkan wuxuu saanay dhahay waa isku dhacsanahay ninkan hadalkiisa yana dhageysanay waxa loo baahan marka waxyaabii hore soo cilnade ama waxa la yaaba marka saas aa ku tiri inuu meesha dayaal ka bilaabo oo ma aragtaa dum kurmo gacanta ku hayo kugu soo tuuro meesha dayaal ka bilaabo waa baahan marka explain clearly what you disagree with waxa sab aad u qeexayaa waxa aad qofka ku qeylaafis Do not attack the person by humiliating. Kafka have very bad. I think yes, sir. To humiliate means to despise. You know, yes. Him is or her am either. But like instead, tackle the problem. The matter toss utai or martai ujahama or ujahesa ama the matter America style. Or in a tells toss or bar. Tackle how a bar and amal. Like Kafka, I think mother halagilin. تصار قف قف فرق كذا وين على هذا أنا قرر أي هان تذا قلب كاس قمر رعسني full stop لكن ما أنا ده هذ ما هن نكمل أول شيء وحركة مجنون كذاب في بنتي سؤال الله في عين okay exercise self control وين أقول لك أنت self control واحد هذا self control self control هو وين نصدق أنا كنترول كرت أسكوتي Use polite language. استعمال لغة دجن that sound has a lot of influence. Sincere, they are not how and often remember that. وحاسستا. We can agree to disagree since other people too have the right to hold differing opinions. قف والبرأي يولي هاي فكرة وقف كان خذوا سهر ديسن كان عم أقول قلافة كان. When disagreeing, قف إن قلافة مرتا أو كسر ديسن. Use استعمال expressions. such as erayn soo socda isticmaal macni erayd degan way oo qofkan uu san kaaga xalaaqaynin su'aasha aad ugu jawaab weydiisan uu kaaga jawaabay si degan u weydi jawaab degan aad sugi laakiin si kul ah u weydiisa ama si carar leh uu san kaaga jawaab maba kaaga jawaabayo tusaale maxaa ka mid ah excuse me igaraal noqo please explain for me what you mean that and that and that إيش شرع واحد كود واحد simple I'm sorry to say this وأنا كحوم هاي أنا ساس كده لكن وحي أعرف إن ده بكاس أو was guilty sir لكن حقو بلاوي I am sorry وأنا كحوم هاي أبي وأنا كحوم هذا نوع وش يقول sir أنا كحوم تاني this is not easy for me to say تان إيوه فوز أنا إن عنده but لكن وحي أعرف يا بك أغرعنا sir مر أبو عارف تقدر أكون مر هذا لو أنا أحسن أو في عن أو دجن أو ديرن كسر هرمري أو أفكر أكون قنعنيس سيف الجواب وافي أو أنا أحسن أوش you have a point but suppose قلب وأنا أحسن أيه هسا بس هيك ورم قلب كأدي أول تمرك مو هس قري please consider also فضل صدق كله تحجلي my point قلب كيجا which is تاسوا وهي عارف أوراعي هذانا I'm afraid you are wrong on that. من أرجع هذا تاس أتقول قلنا تاعي ووحاني أرجع قلي كذب وحي أرد إن هذا ودي بدنا بعد مي يقول سعلي
That's probably true. That's the word. But like him, where he added to the American or Rayad or Kiduan Gas, Rayadana. I regret to admit that. وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا understand what you mean أقول لك أنا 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 أقول It's important we learn to watch other speakers. We are muhim in a dialogue to kuwa kala hadlayo so as to understand sa operative when it is appropriate to contribute or speak. Marka ay ku haboonta in aad soo gudbis ama aad hadashid. We must also know that when ogaana being mutually silent in a amusement is part of a conversation. Waxay ka mid tahay wada sheekaysiga most badana if one agree with the speaker. Qofka hadduu ku raacsan yahay معني silent means yes or كلوا واحد سؤال ما قبطان دكتور هان إيه أموسان معني بحاول سؤال ما قبنا واحد because لو قبض سؤال قبض جير ما أموسا واقعي لنا تعرف تاجنا so silent means yes لكن معني تعرف كده آخر رأي السؤال ويديان هاي عشان كم فهمتين هذا ما فهمين ما على المفهمين عيب ما لكن حعيبة هنا أنت أموس معانا كان أقعد تسائل في مينيس يس ولا فاهمين أقعد عاش كده أنا فاهمين برينا الامتحان كده عاد أوكي لما ركس دحات وحال لي هاي تانتكين إيس تانتكين قيب تدحان هذا قلنا تانتكين إن برسنتيشن أما بلغي سبيكين وقت لك غلاش هذا أما خوف جانس إن سيسيت مركي أو بلغي سبيكين إمات فقارك هذا لك إيو سو جيدين برسنتيشن سو جيدين أنا بلغي سبيكين إيه فقارك هذا لك تاني دا والله بقيبوت مر هذا عوان سوق رنا يا توبيك عمل أكال إسا مهمة بيو لي نعمل importance of water أو سوق رنا توراقة ده هو قرنتا أنت سو استك توراقة النوع أقرس هو سو جيسي أما سوق رسا حد سنتا كورا النوع أقرس presentation الله ببلغ speaking ميا وافق عارك هذا الكا وس لإيريو كلا فق عارك هذا الكاس قلب كلا صوت يا رسالة أما قلب صوت يا رسالة ماشى إيمان إسا قلب ما تشرح حسابس واو خلاص okay a group of speakers are sometimes asked to make their own presentations كوها أدوها الله يعني أنت بدون حال ويدور إني سوبيان سوجين تولو on a very similar topics مواضيع سكوميدا they may be left to invite each other in turns وحنا لا يقف مركو بحاجة قف كامر كوها الله وتجاي خاف كلا إنسان وين يزود ويا ويرادا let me now welcome Mr. Ahmed to present his views to the podium to the podium to the podium means masraha inu ku soo dhawey ma hadda taayeen amal ma kaana inta hadalka aan meesto waan rabaa inaan fadhiisto qof kale aan u yeeraya qofka imaanaya and example 1 beedka sodonaad ee booga feeriya example 1 تسألكوا مهيري thank you Dr. عبدالعزيز مهانسني دكتور عبدالعزيز so for the excellent presentation so جديدة أك أقيمها بدن أوغناكسن on how coronavirus is transmitted سيدا عدوك COVID-19 كأه لوكا لقدبو and how to prevent it is سيدا لغارتك معني وحا ماش هدو صوب قابيان وحا لايها اللايا دكتور عبد العزيز دكتور الله حسين استياغي وحو كهدلي كورونا فايروس كا سدا او كفاف يا سدا لغاي هرتا وركي سوار ما است وفر ليست خوف كو خيا يا وحو لي مركه بعد ما حسنت هي ما دام اسي واضح ام سي وناغسن اد نو قخدي كورونا فايروس سدا كفاف يا سدا لغاي هرتا هلكاس كا بلاوين انسان مركه will definitely no shift now shift our attention to how we can safeguard and protect ourselves from COVID-19 infections. هذا واحد نقول بين غير تقلع سنقول بدال الهان أما على COVID-19 وصدقنا عبقى it is now my pleasure to invite هذا فرحة أي إيه تاينا نسودي ويو دكتور عمر سلاط دكتور عمر سلاط one of the leading experts on this vital project كاسو أت وقبل تير بعد أما وقفوا هذي
مشروعي نوعان وكلا to take us through إنه نوصي أم قالوا the subsequent discussion أما discuss okay the subsequent ميت كحيلة means next subsequent means next discuss discuss means reasoning or topic موضوع كحيلة welcome دكتور عمر هاي صدوا دكتور عمر then the next speaker must thank the coordinator قف كحيلة وإنه أمر عليا حريريها ودها thank you Mr. Speaker sir thank you Mr. Speaker sir ما سنت or thank you Mr. Coordinator of the event and at least comment on the previous presentation before beginning his or her own sida kale inuu xaq u yiraahdo faahfaahin yar inuu ka bixiyo faala yar qofkii isay ka horeeyay wuxuu ka hadlay kadibna sameeyay inuu ka sii wado ma aanu tu waraaqad iska soo baxay qodobka waa dhageysta kan labaadna dhageysta kan saddexaad haye ma salaama maya muxuu yimaa saahad fiiri thank you mr chairman mahasanid mr chairman mudanha goobta gudiga may I take this opportunity in commending dr abdulaziz fursadan waxaan u qaadanayaa inaan dr abdulaziz aan faala yar ka bixiyo for his clear illustrations so when I said u sharaxay on how fast covid 19 has spread in our country oo horeynta qaabka covid 19 ugu faafay wadankeena ah 2020 markii aad baartay koob muqdisho laga sheegay markii ugu horeeyay xaaladi covid 19 wuxuu imaaday airport-ka aan cad u taagan yahay dad qaar waxa ay sheegayeen halina laga helay wala qabtay waa xeelan yahay maalmo ka bacdan waxa maqlay saabo xaafado soo galay inid xaqiiqdi unless we take vacations ila aan qaadan buu yiri ka hortag oo skilalina immediate degdeg ah things might get really out of hand waxa gacanta ka baxaya now hada please fadlan allow me or allow to turn your attention in an fikradeeda qaato on how we all can safeguard ourselves against the pandemic san anayna iska ilaalin lehen against the pandemic pandemic waxa cudur saf mar ah pandemic disease oo ka wada cudur kan saf marka ah pandemic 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 disease wuxuu ka hadlay marka saga symptoms astaamaha calaamadaha uu leeyahay effects on family saameynta uu ku yeelan karo qoyska macnaheedu qofku weel la tacaalay staff kan igeen dhaqaale kaga dhamaana waqti kaga dhamaanaya how to stop it from spreading is si loo joojinayo five thanks okay activities the hat while we present our views waxaan soo bandhigaynaa raay ahaanteena to our class members fasalkeena in a discussive session macnihiisu waa sheekaysi we look at the words in the table below waxaan eegaynaa ereydan hoos nagu qoran and orally after aan ugu jawaabayna answer the following questions su'aal aan ka jawaabayna which part of a house does each word refer to qaybahan soo socda guriga dhinacyo ay ka yihiin cellar sitting room attic living room balcony and parlors kuwan waxaan ka jawaabaynaa insha Allah ta'ala marka aan akhriyo 10 kan comprehension ka ereydaas waxay ku jiraan comprehension kan ayay ku jiraan comprehension marka aan dhameeyno oo su'aalihiisa aan ka shaqeyno ayaan igana ka shaqeynayna markaas su'aalaha aan israacineyna okay inta qaybtan waxaan uga bilaabaneysa comprehension question intaan gaarin su'aalahaas waxaan bilaabaynaa horta reading the colossal house beelka sodon iyo koowaad beelka sodon iyo koowaad iyo reading comprehension all right a colossal house colossal means big or huge waa guri weynay read the passage below passage from sahri and answer ka jawaab the questions that follow su'aalaha soo socda at the very moment isla waqtigaas exactly xaqiiqdi the very day isla maalintaas they both ibiyeen it isaga so many flowers cilada badan waa sin in the house ayaa guriga lagu arkay macna guri ay iibsadeen isla maalinta isla daqiiqada isla saacad ee gateema cilada badan ayaa ku arkeen arkan janaajarta markii qofku uu ka sidayayo la ruqayso qayb kamid ah qaybtan kor oo maartay ceiling ka ah oo isku soo dhaceyso akale meel iska duleesho meel kale
cilado badan ay ku arkeen daaqadii oo jaban albaabkii oo maarta aan furmeynin daaqadaas oo ida ha ay furahana ay xirin ah albaab meeshan aan laga bixin laga soo gali karin cilado badan ay ku arkeen adiga kulli meeshan ku arki doonaa worst of all was the staircase waxa dhan ugu daran oo ugu xun waxay ahaayeen meel jiraan jirooyinka staircase waxa jiraan jirada ku qorta soomaaligiisa it was dead mid dhimatay ahayd macni waxa la wada mid xun oo baab ahayd qof uu ka baqay xataa inuu fuulo The house did not have back door. الباب ده مر مبارهم بقولي. وأوزوجلي أن كي أتكسر قشرة كبيرة كتالة. دي كاس لو يستاهل مالك كبيرة سمرها. وعلى ده لبعض. هذا هو سؤال لو جوه يدنا على ده أقول شيء لولي. While most of these windows, ده غاديس أنت بدنا ده غادي هاسو أكلادا. Could never close. ما بحر ما يام. واسي أفريهين. حلو وكذا مجرد. وعلى ده كليدنا. There were other clouds like in the middle of the sea, such upper floor, kept sare, baba kept kore, ayaa aad u jilicsanay. And one of the doors could not open. Kept kore, albaabka mid kamid ah, ma furmaayo. Soo u xirin yahay. Daaqada waxa la sheegay inay xirmeen. Albaabka ma furmaayo. Aha. Paragraph 2. There was a stench that greet you sooner. Then you came closer to this interior. There was a stench. Stench how I smell. That greet you or salam ayah badege. Sooner than you came closer. Orang usah dah tu guri gubah. To this interior gudah. Interior apa takkan? Orang gudah. Interior and exterior angles. Mungkin hisap tu lebaran ayah. Haglah gudah. Haglah banang. In geometry. Because of the droppings. Saloinka, robbing Sahara, Sahara, and Sahara, of the little occupants, Ayana Yerka, like Sila Ratis, Yerka, and Batis, Yabash of Hidmertal, and Mikibili, South of Anambo. They entered this attic. We have a Galeba, Guri, Kayap to Kore, Makadavakala, Guri, so Mesh Koralu, Haja, Mesh Kora, you come from an Mesh Sogal Galen, attic. Okay, but the upper room in a building, the upper room in a building. محالي الامريكا through the gaps left ماشي اللي جت جاي او بنانات of the cortex panels under of the cortex panels cortex panels هو داقدها سارة upper windows okay under the fallen eaves هي سقفين صار دعي eaves هو roofs عمل Taking care not to express their extreme disappointment. Iyo maragtay taking care subina tahadar not to express any mujinin ama isobandegin their extreme disappointment. Niyad jeko zaid ka openly si wadaha. The new owners ku cusbay oo lahay guriga oo maanta dhalawreeyay of those guriga discuss waxay ka wada hadjoodeen dhamaata arid adhaan ay hadda gacanta ay ku hayaan as calmly si degan as they could say soo bin karaan. Amazingly, see, ajaiba was the mere fact that Harid had on how suddenly purple their disappointment. Meaning, say, Maratai, Murugu, Udavolen, fad away, Utaktava, and Ubabade. How fast they had willing accommodated themselves. See, Maratai, so the accommodation also being is who he had stayed Uda after 10. To a very visible peculiar وحمارتاي موغضو لكي ايو كعصب an awkward at northern situation حالات of the house guriga it so happened why that their eyes upon it انو وحاركتكي their critical nature موغال كودي مارتاي كفكير ايين and the house simply transformed into luxurious palatial estate وحالوك بدل guriga قابكاس اونا درنا ساسوفو شحماي into a luxurious palatial estate guri aad u weyn oo raaxo oo qurux badan palatial means beauty luxurious means raaxo okay for today we stop there then we continue from there tomorrow and then we answer the questions inshallah ta'ala by tomorrow maanta halkaas aan ku dejinayna halkaas aan ka sii wadayna bari 10 ka waan qorayna qaybtiisa kale inshallah ta'ala سؤالها إيو أنت دمان وأسرعنا. Always have a nice day. Goodbye.